iyadoo maalmihii ugu dambeeyay qaar ka mid ah warbaahinta ka hawlgashay gudaha Soomaaliland ay qorayeen in aanu jirin bangi lagu magacaabo Megastore oo ka shaqeeya dalka China, kaasoo hore wasaaradda maalgashiga Soomaaliland ula saxeexatay isfahan maalgashi, mas-uuliyiin sheegay inay ka socdaan bangigaasi, kaasoo sheegay in maalgashigaasi oo dhan $1 bilyan ay ka sameyn doonaan gudaha Soomaaliland. Ayaa waxaanu jiritaanka bangigaasi wax ka weydiinay mas-uuliyiinta wasaaradda maalgashiga Soomaaliland, waana kan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abukur Maxamed oo arrintaasi ka hadlaya. Maanta in waddanka keena lacag la geliyo $1 bilyan iyo ka badanba, cidda horta faa'iido qabta waa innaga weyn, cidda markaa horumaraysa waa innaga. Innaga wax laynagama qaadan markan isfahanka la gelaynay iminka Maxtar Bank ma jirto wax Soomaaliland laga qaato inaan waxaan ka qaadanno. Markaan cid heshiis la gelayno, markaan cid isfahan la gelayno ama wax la seexano, ta qof iska socdo aan la gareyn dhex wala ma seexano. Qof jira aanu hubinay jiritaankiisa runtii ayaa ay dawladdu heshiis la gashaa. Laakiin anagu imika isfahan kan aanu seexano laftiisa, waanu hubinay bangigan markaa bangigu jira yahay in kale. Maxtar Bank qayb kale duwan buu leeyahay, waa bank caalami ah, waa kambaniyo fara badan oo markaa adduunka de maalgashi ka sameeyey, qayb maalgashi uu leeyahay, qayb ganacsi uu leeyahay, wuxuu leeyahay markaa xarumo kala duwan buu leeyahay. Xaruntiisa ugu weyn waa Colorado oo Mareykanka, Hong Kong uu ka rejistar gareysan yahay. Maru TV ga Universal weydiiyey cadeymaha tooska ah ay ku cadeynayaan ka wasaaradda ahaan inuu jiro bangigaasi lagu magacaabo Megastore, ayaa waxa wagaasimaha guud sheegay in marka heshiiska rasmiga ah ee maalgelintaasi dhacayo ay soo bixi doonaan inuu jiro iyo in saadii sheegay Colorado oo halku ka rejistar gareysay markaa bankigan waddanka Mareykanka. Waxaa ku seexan markaa ninka state-ka ka madaxda ah gobolkaas Secretary of the State of Colorado ayaa ku seexan markaa golaha saaxiibada feeg ma hadaan waxyaalaha hubinay weeyaan oo aan sheegareynay kuwaana rutiina de ku qanci doontaa maalida kaliftiina filaya Hong Kong ee lefteeda shaadiya ay ka isteen ka register gareysnaayeen wata waa ka register gareysiin markaa golaha waxa ay sheegayna anagu waa bangigaas waa bangi jira horta maxaa farda la isaga hayaa maxaa la isaga faanayo Soomaali tiraa markaas la ogaan doonaa horta ma fake ba ma samaa waxa markaas ay doortay madaw laakiin waxa Idris Cabdi Ismaaciil Beershiya telefishanka Universal Hargeysa.